In this section, qaybtan waxaan ka hadli doonaa qorshaynta qoyska oo ay ku jirto wada hadal ku saabsan qaababka kala fogeynta dhalmada. Kadibna waxaan idin sheegi doonaa qaar ka mid ah guud ahaan arrimaha caafimaadka haweenka oo looga yaabo inaad la kulantid. qoyskaaga qorshayntiisa. Dumarka iyo raggu labadooduba way maamuli karaan goorta ay waalid noqonayaan oo ay ku jirto kala fogeynta ilmahooda. Hase ahaatee, qorshayn qoysku ma fududo had iyo jeer. Waxyaabo badan oo ay tahay in laga fakiro goorta doorashada qaabka ka hortagga dhalmada, sida haweeneyda caafimaadkeeda iyo wacnaanta qaab kasta ay ku shaqayso, waxyaabaha ay sababi karto, iyo heerka kalsoonaanta isticmaalidda qaabka. Haddii aad hadda cunug dhashay, waa muhiim qorshaynta uurka xiga. Kala fogeynta uurka ugu horeyn 12 bilood waxa ay jirkaagu ku ogolaanaysaa in uu si buuxa u kobsado. In aad mar kale uur qaado dhalitaanka 1 sano gudihiisa waxa ay siyaadinaysaa fursad ah in uu cunuga dhaqso u dhasho, taas oo halis u noqon karta cunuga. Waxaa jira siyaabo badan oo lagu kala fogeyn karo uurarka. In aadan galmoonin waa hubaasho 100% ka hortegaysa uurka. Qaab kalena waa naasnuujin joogto ah. Tan macnaheedu waxay tahay in haweeneydu cunugeeda naas kaliya u nuujiso dhalmada kadib, cunugana uusan qabin waxaan ka ahayn caanaha naaska. Qaabkani waxa uu shaqeeyaa 6 bilood. Faa'iidooyin badan ayaa ku jira naasnuujinta. Caanaha hore ee naaska, kuwa adag oo jaalaha, waxaa la yiraahdaa dambar. Waxa ay qani ka tahay nafaqooyin badan iyo difaaciyaasha jirka, badbaadin cudurrada goordhow dhalatay. Dhowr maalmood kadib, dambarku waxa uu isku beddelaa caano waqti dhammaysta oo leh wax kasta uu cunugu u baahan yahay si uu u koro. Qaab ka sii muddo dheer waa qorshaynta dabiiciga ah ee qoyska, oo Ingiriiska looga yiraahdo natural family planning. Qaabkan waa in galmada laga fogaadaa maalmaha ay haweeneydu u baahan tahay inay uur qaado. Bishiiba waxaa ku jira 9 maalmood ama ka badan oo maalmo caynkaas ah. Badanaaba 5 maalmood ka hor ilaa 3 maalmood kadib marka ukun soo baxdo xubinta abuurta ukunta dumarka. Waxaa jira dhowr nooc. Hal nooc waa isticmaalka kuusha xisaabiya maalmaha ay u badan tahay in ay uur qaado. Qaab kale waa in joogto u cabirta heerka kuleelka jirka, maadaama haweeneydu heer kuleelka jirkeedu uu yara sare u kaco marka ukun la sii daayo. Faahfaahinta qorshaynta dabiiciga ah ee qoyska way ka dhib badan tahay wax aan ku qeexi karno halkan. Waxay u baahan doontaa in takhtarkeedu la hadasho tababaro qorshaynta dabiiciga ah ee qoyska si ay u barato isticmaalka qaabkan. Haddii haweeney ay isku dayayso inay uur qaado, in ay barato caadadeedu waxay ka caawin kartaa in ay hanato himiladeeda. Markana waxaan soo qaadi doonaa qaabab kale oo ay tahay ka hortagga uurka si aad u ogaatid waxa ay yihiin haddii takhtarkaagu kaaga hadal qaado. Farsamooyinka qaar waxay ku lug leeyihiin walax darbiyeed si looga maanaco shahwadu inay gaadho ukunta, sida kondamka oo kale. Kondomyadu waxay qabtaan shahwada iyo waxa kaloo ka badbaadin karaan jirooyinka galmada laysku gudbiyo. Haweeneydu waxa kale oo ay gelin kartaa aalad si ay u daboosho afka hore ee minka si aysan sperm kor ugu dabaalan ilmagaleenka. Hal tusaale waa diaphragm, taas oo kala cabiro kala duwan, marka waxay noqonaysaa in uu takhtarka haweeneyda cabirka saxda ah u dalbo. Farsamooyin kale waxa ay ku lug leeyihiin hormoonada.
taas oo u baahan rijeetada takhtarka. Hormoonadu way ka hor istaagi karaan inay ukunta soo baxdo. Waxaa kale oo ay isbeddel ku samayn afka hore ee minka si ay ukun celiso sperm inay la falgasho ukunta. Hormoonadu siyaabooyin ayay u gelin karaan haweeneyda jirkeedu. Kaniini ay liqdo, sharooto ay isku dhejiso maqaarkeeda, faraanti caag oo ay geliso makaankeeda ama cirbado. Waxaa kale oo jiro aalado yaryar oo jirka la geliyo si ay u baajiso uurka oo takhtarkeedu gelin karo haweeneyda gacanteeda ama ilmo-galeenkeeda. Ugu dambeyntii, waxaa jira farsamooyin qaliin oo joogto ah oo loogu joojiyo uurka haddii ninka ay ka soo jeestaan ilmo dhalidda. Haweeneydu muhiim ayay u tahay inay ogaato ikhtiyaarkeeda, ana ay takhtarkeeda kala hadasho waxa iyada iyo qoyskeeda u wanaagsan. waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in ilmaha la kala fogeeyo. Ilmihii wuxuu helayaa nefis, maamadina waxay helaysaa nefiskaasoo ah caafimaad iyo maxaan ku yidhaahdaaye waxtar ilmahana u ah hooyadana u ah. sababtoo haddii ilmihii la kala fogeeyo, ilmihii markuu xoogaa dhowr sanood gaaro, hooyadii wuuba caawinaya oo kii dhashay buu la haynaya ama wuxuu qabanaya. iyada caafimaadkeediina waa fiicnaanaysaayo maxaan ku yidhaahdaaye nefis bay helaysaa. ilmihiina nefis bay haddii ilmo yar ka daba yimaado, jalas bay xataa qaadaan, masayr bay qaadaan, way xanuunsadaan. ilmuhu waa dhib badan bay hooyada u keenaan oo way ku dhibtoonaysaa. marka ilmihii in la kala fogay waa wax aad u wanaagsan. xataa sharcigu waa sheegay, diinta islaamku way sheegaysaa. waxay ii caawisay ilmihii markaan kala fogeeyo, nefis baan helay, cunugii waa ii weynaaday. haddii labadii cunug isku dhow yihiin, nefis ma helaayo, oo kii hore aniga ma haysto qof ii gargaara, ama ninkii shaqu aaday, ama ehel ma ii joogo. marka way dhibayaan. waxa weeye kanna ma hayn karaayo, kii kalena waa isla mido, waxba isma dhaamaan, wax caqli ma laha. wuxuu leeyahay anigana hay uu leeyahay, ilmaha yar wuu diidaya, wuu ka masayraya. wuxuu leeyahay aniga ilmahan maxaad u haysataa, aniga i qabu ileeyahay. marka labadii cunug baan qabtaa, ma gurigaan ka shaqeeyaa, ma iskuul baan aadaa, maxaan qaban karaa? naftaydii ayaan imtixaan ugu jiraa. dadkana waxaan kula talin inay sidaas sameeyaan oo ilmihii kala fogeeyaan, oo maxaan ku yidhaahdaaye caafimaadkoodana fiiriso, hooyada caafimaadka cunugana fiiriso, waxtarka gurigana fiiriso, iyo sida dhaqaalahooda u yahay. umuuraha caafimaadka haweenka. aan mar kale dib u eegno jirka haweenka. haweeneyda lugaheeda dhexdooda waxaa ku yaal 3 dalool. daloolka yar oo ay kaadida ka soo baxdo, cambarta oo dhiigga caadada iyo ilmuhu ka soo baxaan, iyo futada halkaas oo ay saxaradu ka soo baxdo. haddii haweeneyda ay soo martay nooca fircooniga ah naafaynta farjiga haweenka, waxaa dhici karta in daloolka caadadu uu daboolan yahay, kuna qarsoon yahay haarta hoosteeda. waxaa muhiim ah in la ogaado marka haarteeda la furo, kaadideedu si xoogsan ayay u soo baxaysaa. markii hore waxay ka soo tifqaysay wareegga haarta. marka daloolka kaadida daboolka laga qaado, si dabiici ah oo xoog leh ayay u soo bixi kartaa. waxaa muhiim ah in la ogaado in isku samaynta jaritaanka farjiga haweenka gabdhaha ka yar 18 sano ay ka soo horjeedo sharciga waddanka Maraykanka. waxaa iyaduna sharci daro ah in gabadha laga saaro waddanka Maraykanka si ay u marto jaritaanka farjiga haweenka. gobollada qaar waxa ay leeyihiin sharciyo ka soo horjeeda weliba ku samaynta jaritaanka farjiga haweenka dadka qaangaarka ah. sababaha mid ka mid ah waxay tahay dhibaatooyinka caafimaadka ee uu jaritaanka farjiga haweenka uu sababi karo. ma ahan in qof kasta oo guditaanka soo maray uu la kulmi doono dhibaatooyin, laakiin waxaa badanaa khaasatan qaabka fircooniga ah jaritaanka farjiga haweenka, kaas oo daboolka ay kaadidu ka soo baxdo, xayirana furitaanka vaginal. dhibaatooyinka isla markaa gudniinka
waxaa ka mid ah jeermis iyo dhiigbax badan, kaas oo sababi kara dhimasho. Dhibaatooyinka dambe waxaa ka mid noqon kara soo laabasho jeermiska ku dhaca kaadi mareenka, xanuun weheliya caadooyinka, xanuun galmada ah, adkaanshaha uurqaadidda. Sidoo kale waxaa imaan kara dhibaatooyin kale goorta ilmo dhalidda. Qaar ka mid ah dhibaatooyinkan waxaa lagu bogsiin karaa furitaanka haarta. Sida la jecel yahay, haarta waa in furaa uurka ka hor, iyadoo ku xiran haweenaydu iyo ninkeedu sida ay rabaan. Haddii haweenaydu ay uur leedahay, haarta waa in la furaa dhalidda ka hor. Tan waa in laga hadlaa waqtiga booqashooyinka prenatal. Dhalashada cunuga kadib, haweenaydu waxaa dhici karta in haarta qayb ka mid ah dib laysugu tolo si dib loogu soo celiyo dareenkeeda caadiga ah, ama ay ku qasabto culeysyada xag dhaqan ama qoys. Tani waxaa dhici karta in aan la ogolayn gobolka qaarkood. Takhaatiirta qaarna waxaa laga yaabaa in aysan qaabkan ku kalsoonayn. Xaqiiqadii, iyadoo ku xiran takhtarka aad u tagtid, waxaa dhici karta inay jiraan xeerar kala duwan oo ah aqoonta xagga jaritaanka farjiga haweenka. Takhtar dabcigiisii ku aadan jaritaanka farjiga haweenka, siduu doono ha noqdee, haweeney kasta waxaa xaq u leedahay in takhtarku uu kula dhaqmo si xushmad ay u dheehan tahay. Haddana aan ka hadalno dhibaatooyinka guud ee caafimaadka haweenka. Infekshanka ku dhaca kaadi mareenka. Tan waxaa Ingiriiska lagu yiraahdaa UTI. Daloolka kaadidu bannaanka meesha ay ku dhammaato tuubada gaaban ee jirka ku jirta oo kaadida haysta hoos ugu xiran taha. Taas oo ah kiish halka kaadidu lagu hayo inta ay jirka ka soo baxayso. Kaadi haysta waxaa kor ugu dhegan 2 tubo oo dhaadheer oo gala kilyaha, dhinac kastaba mid. Kilyuhu waa xubnaha sifeeya qofka dhiiggiisa saarana dheecaan dheeraadka ah ee jirka ku jira. Kilyuhu kaadida waxay ka soo sameeyaan dhiigga, kaadiduna waxay aadaa kaadi haysta. Haddii bakteeriya xumi ay daboolka gasho meesha ay kaadidu ka soo baxdo oo ay gasho kaadi haysta, waxay sababi karaan jeermisyada kaadi mareenka ama UTI. In aad si joogto ah u kaadin ama aadan awoodin in aad gebi ahaanba mariso kaadida haysta ayaa dheeraad ka dhigaysa ku dhicitaanka kaadida UTI. Jaritaanka farjiga haweenka isagana waxa uu siyaadiyaa qaadida UTI. Calaamadaha UTI-ga waxaa ka mid ah xanuun iyo gubasho marka la kaadiyo, rabitaanka inaad kaadiso, laakiin aysan wax sidaasi aysan soo bixin, kaadi uraysa ama ka muuqaal duwan tan caadiga ah, xanuun ama cadaadis caloosha qaybteeda hoose, iyo xumad. Haweenaydu waa inay la xiriirtaa takhtarkeeda haddii ay qabto mid ka mid ah calaamadahan. Si fudud ayaa jeermiska qalajisooyin loogu daweyn karaa. Hubi in aad tix raacdid tusaalooyinka takhtarka ee qaabka qaadashada qalajisada. UTI dhaawac waqtiga uurka wuxuu sababi karaa dhibaatooyin, sida cunuga oo dhashay waqti hore haddii aan la daweyn. UTI-gu sidoo kale wuxuu ku faafi karaa kilyaha, taas oo sababi karta dhibaatooyin xagga caafimaadka halis u ah. Takhtarku wuxuu kuu sheegi karayaa in ay haweenaydu qabto UTI inuu baaro kaadida. Hase ahaatee, haddii haweenaydu ay soo martay nooc fircooni ah oo ka mid ah jaritaanka farjiga haweenka, kaas oo sababa inuu daboolo daloolka kaadida. Sami qaadi oo bukaanku
iska qaaday laguna kalsoonaan karo maxaa yeelay kaadidu waxay ku qasan tahay dheecaanada makaanka. Ku qasnaanta dheecaanadu waxay adkaynaysaa in la kala qaado in jeermisku uu ka yimid kaadi haysta iyo in kale. Inkastoo ay sidaa tahay, laga yaabaa in takhtarku uu weli doonayo samiqaadi kaado. Damqasho agagaarka farjiga waxay ayana noqon kartaa jeermisyada makaanka, oo ay ku jiraan jirooyinka galmada laysku gudbiyo oo aan hore uga wada hadalnay, iyo sidoo kale sababo kale sida cuncunka hoosta oo Ingiriiska lagu yiraahdo yeast infection. Cuncunku wuu ka duwan yahay bakteeriyada. Caadi ahaan jirka insaamku waxa uu leeyahay xoogaha qamiir ah, uu ka mid yahay makaanka, laakiin marka uu aad u bato ayuu sababaa jeermis. Astaamaha waxaa ka mid ah kaadida oo xanuujisa, wax kuusan oo cad oo ka yimaada makaanka, iyo cuncun iyo xanfaf agagaarka makaanka. Cuncunnada makaanka kuma raystaan qalijisooyin. Qalijisooyinku run ahaantii way ugu sii dari karaan dhibaatada. Daawo nooc kale ah ayaa loo baahan yahay. Koleyba takhtarku waxa uu ku weydiin doonaa su'aalo faahfaahsan oo ku saabsan ifaafalada haweeneydu si uu u go'aamiyo waxyaabaha xanuunkeeda sabab u ah. Sida aad aragtid, waxaa jira waxyaabo oo ay tahay in laga barto arrimaha khaaska ah caafimaadka dumarka. Jirkeennuna way istaahilaan inaan wax ka ogaano. Takhtarkaaga la hadal haddii aad wax su'aal dheeraad ah qabtid. Waxaan rajaynaynaa in macluumaadka aad ka barateen muuqaalkan ee waxgal ku noqon doonaan. Haddii u soo socotid inaad degto waddanka Mareykanka, amana mar dhow timid, amana aad muddo dheer halkaan joogtay, dumarka waxay u baahan yihiin inay wax ka bartaan jirkooda si ay u caafimaad qabaan, oo aan dhahno waa qayb ka mida guusha dib u dejinta. Xasuusnoo, takhtarkaada wuxuu kuu noqon karaa ilmo macluumeed. Waa inaan dareentaa in ku furan tahay weydiinta wixii su'aal ah oo ku saabsan caafimaadkaaga. Haddii aad haysatid shabakada internetka Ingiriis akhri kartid, waxaa ka heli kartaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan caafimaadka dumarka shabakadan www.womenshealth.gov. Waxaa jiro wacyi-gelino kale oo muuqaalka ku saabsan waxbarashada caafimaadka oo af Soomaali ku baxa oo sidoo kale laga hela internetka. Naftaada daryeel.